aragti soo banmar kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya cabdiraxmaan ducaale peyle oo maanta hortagay aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa uu ka codsaday in la dardargeliyo oo la meel mariyo hindisi sharciyaadka dhinaca dakhliga ee dowladda waxaa dhinaca kale uu tilmaamay ama uu ku goodeeyay in cid kasta oo soomaaliya ku tilmaanta inay tahay dal musuqmaasuqa uu dilowday ay horgeyn doonaan cadaaladda islamarkaana ay la xisaabtami doonaan waxa uu sheegay wasaaraddiisu in iminka meel wanaagsan ay u marayso arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo dakhliga dalka islamarkaana dhowr tallaabo la qaaday waxna uu sheegay in la filayo in bisha labaad ee sanadka fuuta ee nagu soo hayaba ay suuragal tahay deymaha xaddigooda uu badan yahay ee soomaaliya lagu leeyahay in laga cafiyo qaarkood haddaba cabdiraxmaan ducaale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee soomaaliya hadalkii uu jeediyey markii hortagay aqalka sare ee baarlamaanka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa $500 million bay nagu leeyahay world bank 300 bay nagu leeyahay imf 300 ba african development bank nagu leeyahay ya marka lacagaha ay la habeeyo ayaa loo baahan yahay oo laska salimaaye inay meel ka yimaadaan weeyaan ya oo accountskii u lahaa banku aanay waxba ku dhicin taasina iyadana waa tallaabaad weyn ta saddexaad ee important waxa weeye adigu wixii lagu diray inaad qabatay wixii lagu diray oo kani ka mid yahay inaad qabatay weeyaan tiri waa qabanaya haddaanaad qaban horta cid kaloo isku marisa ma jirto haddaanaad qaban marka waxaas kaloo dhan waxay dhacayaan markaa taada qabato marka maanta meeshaad taagannahay iyo sanad horteed meeshaad taagannahay shaqay iskuma lehen maanta waa kaas golahan taagannahay dabkii baan kulaalaynaa agtiisa taagannahay indeyntan inaga cafiya now mudan iyaaliya marweyin deynta cafinteeda maaha waxaan ku soconaa keliya waxaan ku soconaa faa'iidada dadka soomaalida imanaysa ayaan ku soconaa laba arrimood baan doonayaa idin ka warramo horta eeg waxba faraha kuma haysano marka waxaan maanta idhaahdaa waa sidaan u malaynayno dadka aan ka maqalay ya iyo sida wanaagsanayn doona inaan samayno hadday suurogeli weydo macnaheedu maaha been baan sheegaynaa maaha waa isku heshiisnahay in sidaa la yeelo lakiin haddana futureka ma wada garan karti ya waa dad fikrada laysku keenay oo qolo dad fara badanna waa involve weyn now laba arrimood baa meesha horta dalka in la dhiso ayaan iyaa doonayna dalka la dhiso lacag badanna dalka soo gasho oo dadku shaqo helaan shaqada dowladda un maahe waa private sectorka weya shaqada halkay taala haddii meel walba wada laga dilaacyo haddii biyo xidhiirnada la sameeyo haddii la sameeyo irrigation systems haddii la sameeyo haddii education iskuulada la dhiso waxaasoo dhan shaqay abuuraya taasaan doonaynaa in la sameeyo laba arrimood hadaba midi waxa weeye wax national issueya midna wax regionka aan la wadaagna weyn labadaa windows baa la dhahdaay waa daaqadoo lacaga yaallaan daaqadana waxba yaal daaqadana waxba yaal now daaqada localka ah ee innagu aan iska leenahay waxa weeyaan beerahan aan xidhaynaa ee noo sameeya irrigation noo sameeya waa national weeyaan waddada muqdisho ka baxday jawaarta taan samaynaynaa waa national weeyaan laakiin waddada muqdisho ka baxdaan aad isaga gaadhsiinaya waa regional issue laba mashruuc baa markaa wadnaa iskarad socda mashruuca regional horn of africa regional development mashruuc ah ee shanta waddan ku bahoobeen waa kenya soomaaliya ethiopia jibuuti iyo eritrea ay ku bahoobeen 15 billion weeyaan mashruucaasi 15 billion weeyaan mashruucaasi hadda ayaan ka shiray horena waan uga shiray raadisa waan ku shiray 15 billion wax haaf ku dhow waddankeena ku baxaysa leanna waddankeena waana burbursan yahay wax badano intay kuwaa soo wadeen oo dhan waddadii la yidhaha halkaa laga qaaday hilaayeen hala geeyey oo reer iyagu toodii way soo wadaan way dhammayn jiraan innaga waxaynu waa wada qabyo weyn lacagta intooda badanee markaa waxay ku baxaysa waxawey waddada muqdisho ka baxda ta garowa ka baxda ta meelhiblaayara ka baxda ee adduunka garagelaysa baddeena intay ka yimaadaan meelaha garagelaya doonaya inay waxgeyno ya lacagaha intooda badan 15 billion taasay ku baxayaan 15 billion oo 5 sannadood weeyaan marka shalay markaan shiraynay wasiiradii gobolada ka yimid dhan baa joogay mashruuca waxaa wada world banka african development bank iyo eu yaa wada wada waxaana weeyaan madaxweyneena iyo madaxda kale hore iskugu raacay ma garanaysa arrintaas now mashruuca isaga
مالتي دوي حالا بلان قاضي أول بانكو نويلي لما بليان بارهنا أفريقان ديبالون بانكو انتاينكو دو بارهنا نويلي يا إيو دو لعاكي استردس كلمو سمالا إنكا وحينو ديار ما هو مانتا دي حدا دي تلنك عفيو مشروع دم يستران وارهنو لانا واكنا فاينس كرايا مجرو وانا إما كنت سوحان نوي يا أو لعاكي تان هلو دبيتنا استردس كلا غلا فيسيبيليتي كلا غلا مشروع كوسكي سي لهلا كونسب نوت سي عريم على دياريا We are asking Marka Secretary of Productive in our house through the Ministry of Planning. The other planning in Lawahari. Marka Kasi Wakawe, here, Mosul, I win a soda, or inshallah ta'ala, Uduni, Kaibu and Kaka, I don't know. Yeah, are you Mosul as here? Mashara in the Kale local car. Wahawe, what Banang Wahile in soft windows later. Soft windows kasi af World Bank maalintii dhawayd waxa uu yiri ila 300 million 300 million 400 million sanadkii way heliseen ya laana waxay ku xiran yihiin dhibaatooyinka ay saantay leegtahay waxba la calculate gareenaya GDP ga uu ku jiro dhibaatooyinka ay saantay leegtahay wadanku intuu leegay income kaagu intuu leegay dakhligaagu waxa sodon school ku gareen ayaa wax ku sanaya amount marka hadii deynta la naga cafiyo waxaan filayna eegada waxaan filayna wax kiisii ugu jiraan soo saaraya maahay waxay u eegtahay oo filayna waxa weeye Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayuu ahaa qiyaarteena la socotay waxa uu ka hor hadlayay aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya